hadda waxaan bilabaynaa tirjubankii a haddawaxaan language... bilaabaynaa maanta howshaan isay ku socon lahayd iyo meeshasaan kusoo gelayno hadka iyo hadda qorshahan dib uhabeynta ah ee gobolka nidaamka marka gobolka waa documenti markaasaan diyaarinay oo ay diyaariyaen dad markaa dhismayaasha ah ee gobolka meesha laga xukumo lagu sameynayo dib u habeyn baarlamaanka minnesota sarta ay ku jiraan markaas iyo markaas nolalka iyo markaas wax walba ay ku jiraan amaanka sugudiida taasuna waxay qeyb ka tahay nidaam weyn oo lasoo jeediyey oo loo soo jeediyey markaas magaalada madaxda gobolka oo la doonay inmarkaas dhismaha la casriyeeyo wax laga bedalo marka waxaa la shaqeyn qola la yiraahdo asasaki oo markaas oo ah gudiga qorshaha dib uhabeynta dhismaha baarlamanka gobolka waxaan halkan hadda kukulanay bishii marcho waxaan marka ugu horeysay wajibka kowaadee hawsa yada aan ka bilownay inaan no, uh, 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 la tashano no, xbnaha uh, no, mamberka xubnaha dka degaanka dad aaduoaasoo umgobolka dadka madaxda kaa si ay asixian hadda uh, waxaan markaa u uh, gudubnay wejigii labaad an u gudbi lay qorshaa yaga gobolka minnesota iyo beesha inteeda kale si markaas ay nsixiyan kulnkan markan waa kulan kamida kulamo badan

oo oh, markaas arinta aan wax uga qabanayno oo labaad taasuna waa sawiro markaas markaas arintayada wax looga qabanayo marka waad arki doontaan waxaan ku kulana meesha la yihaahdo history center waxaynu egtahay markaas fikrado kala duwan iyo aragtiyo ar iyo xalalo kala duwan ayaan la raadinynaa deganka marka gobolka laga xukumo

marka hadda waxaan fahasanay aabka ka shaqeeya meesha iyo dadka isticmaalayaasha si markaas san anagoo ilaalinayna markaas taariikhda iyo hidaha meeshaas ka jiray ina haddana deb habeen ku sabeyna magaalada magaala madaxda gobolka dhismiha looga taliyo a wxaan kalo isku dayna inn wa ka bedalno markaas xiliyada kala duwan oo markaas kala duwan sida markaas meshas dadka usoo dhawa i waxaan isku dayna markaas wixii markaas xayawaana oo meesha ku nool in aan wax la yeelin in markaas beaad aan waxla yeelin waxaan kalo yana ka shaqeynna warbixin ka hadleysaa taarikiyan hashan waxay soo ahayd yo waxyaabaha an ubahanay mesaa capital morka in la ilaaliyo ala dhowro أو مركز أو حلقة قوان أو مركز لإرشم مركز مركز إلا هذا العلم بارست أنصميني وحشرة وحيابة عن هذا مركز دكتة بيشا لا تشنني نقشدا أيان صاصرني أو قبل كرنا أو داسك مركز قبل سيمركز مركز حلوجو بدلا لونا مرتعي xayeysiiyo magaalada madaxda gobolka dhismaha markaas gobolka meesha looga tiliyo si logu nuxjaxo markaas arintan sidoo kalena markaas ganacsiyada ku hareereysan meeshaas ay unoqdaan kuwo lagu nujaxo oo dadku ay marka ku raaxaystaan oo nafis leh waxaan markaas ayaan isku daynay inaan naqshadan samayno oo qaabkan wax u naqshadayno aan sheegyno sheekada markaas iyo taariikhda marka layska rabo waxay tahay inay tahay gobol weyn oo dad badan oo kala duwan ay ku jiraan sidoo kalena a ka jiraan waxyaaba beyada a oo iyana kala duwan yaomalaga bedalayo meesha oo la badinayo si dadkumarkaas ay uga faaidystaan meesha waa ku jira ayaanu naqshadan kusalaysantahaymaraassadexda waxyaabood ayaanu isku xirnay oo isku dirnay oo koox ka dhignay oo naqshada ah si markaas Uh, tsi markaan udisno moolka ma minnesota marka si a markaas aan uga dhignay dhulkan meel soo dhoweysa dad badan oo reer minnesota marka saddex miisan oo kala duwan ayaanu eegnay waxaanna qaabaynay waxyaabo kale oo rugtan u gaara mm, um, si markaas Uh, si markaas banaanka ayala aan u haweyno marka laba waxyaaboodo marka meeshao dhan meesha dhismaha looga taliyo baarlamaanka gobolka waddanka looga taliya wax ka qabatay waxaa weey tan oo markaas arrin weyn oo ballaaran wax ka qabataya hadda marka waxaan isleegaynaa tobankaas meelood mid kasta oo ka mida tobankaas waxaan samayn doonaa xoogaa su'aalaha alxiraala oo waxayna ka weydiin doono arrintaas markaas si markaas aan u helna jawaab celintiina marka hada aakhirka hadda hawshau dhamaatana waxaan samayn doonaa wax a su'aal iyo jawaab oo su-aal isweydiina iyo marka waxyaabaha aan eegnay waxaa ka mida marki hore haushaan aneegnay intahay meelaan dadka soo dhoweyn marka waxaa jira calaamado badan bay leedaay meel dadka markaas runtii soo dhoweysta maaha waxaan egnay hal markaas ku salaysan si buuxda in waxyaabo kala duwan laysugu keeno oo laisugu soo dhoweeyo oo markaas dadka booqdayaashaa ee u sahlan sida dadka hadda ku noola markaas caawiyo dadka meesha ka shaqeeya inay bannaanka u bixi karaan oo markaas cawimada hek tan waxay ka kooban tahay saddex lakab markaas waxaa bannaankaasoo kale wawaxaa ka yaalla lakab ah meel bannaanka ah oo kafeega lagu cabo oo markaas debedda ah oo dadku fariisan karo oo ay ku nosan karaan maska lakab kale waxaa weye qeybta calaamadaha waxaan aragnay markaas calaamaduhu in aan ka dhigno kuwa la fahmi karo am odranayo waa maxay ujeeddada ama qastii laga leeyah meeshan

kia ayaa muhiimadda kugu hor kugu weyn kuuleh adiga oo kugu maha uumuhimadda kugu weyn ku leh kugu leh in la dhaqan geliyo qof kaas wxaan sinaynaa toban elbroqsi oo kale si ay usi isha aasha looga jawaabo ymarka dadku waxa joogta waxay jecel yihiin meesha balbalada ah dadka qaarkii balbalada jecel yahaad iyo meesha ocalaamadaha agudbayna arrntan hadda marka wax kalo aan aragnay waxaa ka mid a hadda aan ku aragnay meeshaan cait meeshu inay meel ka duwan tahay oo ka baxsan magaalada sembol ee ku horeeraysan marka waxaan aragnay qada capital marka qaybtadan ammaan ahayn oo ammaankeedu uu xun yahay su-aasheeda ayaan isweydiinay oans amaanahayna dadku markaas runtii fikrado kala duwan ina ka qaban arrintaas mid ka mida a iraan wodooyin badan ba meesha mara iyo dhul banaan oo markaas xidlo ah oo la lugeeyo intabaway leedahay waxaan kaloo maqanay in markaas ay jiraan xanabaadyo u dhexeeya meesha barlamaanku xaruntuistaay iyo beledka hoose stanbol taasina waxay macnaha aftidii ugu horreysay aan samaynay ayaa arrintaas lagu oga marka xalka aan qaabaynay waxaa weeye inaan meel markaas meelo laga geli karo meesha xarunta baarlamaanka in la helo oo dadku ka geli karaan oo wadooyin leh si markaas marka si markaas dadka ugu dirno meelaan aad ugu haweynahay dadka minnesotao dhanoo ay ku hawenyihiin meshan waa la yaa serior and wabasha oo taasuna waxay kugu xiraysaa baledka hoose sambol i 4 ilaa ku geersinaysaoo markaa kor maraysa waddada itan wala aa minisota hisbury center taasoo aan filayno inaan halkaas ka dhisno meel halkaad mra kasoo geli kardhaa o masaafadaadu halkaas ayay ku dhamaan kardaa waxa ku jira halkan meel la yidad me ma mowlaca iyo waxa kaloo ku jira meshan hadda la ya seris black oo ya mesha seris ahaan jiay sartska cidlaa waa hul markaas dib loo dhisi karo hadawaamara tarenk m yai kaoro waxay n doonaa meel kalo iyona halkaa tareen maro oo kore omeesha la yiraahda rroberrettba hada mid ka mida waxyaabaa aan samayn karde waxawee meeshasa goyaan wadada niversityric baabaaaaskaasoo goynao wadada a meel fiica inataay dadkuakaas meesa kasoo galayaan tareenka iyo hashiis marka annagu taladan soo jeedinaynaa waxaa weye inaan ku dhiiri gelino dadka simarkaas markaasakaashalkaanna waxa meel kor u dhisay halkan dhisma waxawy t meel kas loogu talagalo inay dadka soo dhaweyso o soo jiidato loogu talagalay oo aan isku xirno rugahaasoo dhan si qofku dadku ay uguurahaystaan oo ay u tagaan ganacsiyada ka furan iyo waxyaabaha kale ee markaas ay bixiyaan maraalkan waa muuqaalo muujinaya meeshan si ay u ekaan doonto markii halkanla dhiso taasoo ku dhirigelinaysa dadka inay isticmaalaan meesha bannaanka ah oo ay kulugyan taasna waxaan ka dhigana meel marka raaxa leh iyo dhisma fiicanoo marka logu talagalay raaxadaas مركو حان، ش هدف كي يو مركو هو أن هذا الشيء كوي أيات سلدهن من نام بليلهن إن دبلو عصرية يو أو لا قلبي

o taasna waxay kala caawinaysaa amaanka iyo isku xirka e laisku xirayo meeshaas iyo mesha la yaha capital mork taas waa arrin fiican mrka arinta ugu weyn hadda cilmibarintan ku sabayno an egnay waxa wye markaan la hadlaynay wada hadlaynay bes mara in markaas waagii hore gadaks lay kanaby uriiwag hore ugu dhisay waad iska dhinteen lamana bedelin marka wan ujeedaadhul weyn omaraasoo geda iyo wal dana wa ujeeda u arkn meshala st paol oo markaas beledka hoose halkana ti waxay leedahaygeedgaabrged canabyga taasuna waxay tiri annaga waxayno tahay mudnaan weyn inaan arrinta islaegna dadka

iminka waxay leedahay aqolo iyo geedo yaryar aan badnayn marka aa anaguo gedaha io yaranna halka waxaan ka dhisi karnaa weli waxaan ka dhisi karnaa baburta basaaskumara gaa'idka lugta odakaiyowaxaan abuuri karnaa meel cusuboo dadka lugtaahi ama cyclskaama buskuleetig o taahi maraan waxaan kaloo ku beeri karnaa geedo markaas si aan markaas uhagaajino harka iyo aamebulevaammeesha ay tahay meesha dadku markay mudaharaadayaan ayarkay kasoo bilaan mowlaca snbool ilaa waxay soo lugeeyaan ilaa xaruntay ulugeeyaan taas meesha lugta waxaan jeenana inay sidii hore ahaanjid e ahaato mar kasto wax kasto aan qaabaynayno waxaan isku dayynaa in markaas a inkas hadda a ognahay tainay labada dhinacbakeeda ku lahaato badan waan jeclaan lahayn addan saa u hadlo taasmarkas waxay waraysaa markaas runta space badan oo dadku markaas ay mari karaan ama ay kulugayn karaan dhinaca woqooyiga waxaan rabnaa inaan ka fiirno ma jiraan markaan hadda w arrintaas yaga oo cadaynaya markaas arrintan say tahay taasna waxa og tahay arrintani soo ogtay qaabkeeda waxay ku jira wadooyinka markaasn waxa kalo gari karaa meesha la yihaahdo baburta fuurka oo cunada wada oo markaas meesha yana geli kadhayana marka haddii aad d aqoon u leedahay meesha magaalo madaxda gobolka sameytan haddii aad ad wx aqoona u leedahayna waay fiicnaan lahayd lakiin isku day markaas iaaga margelahaan middaadsleeday mahaamada ugu weyn ayay ku leedahay adiga kabacdina ad ku dareysid markaas كده إيوه معرفت ميلا فريستة إيوه هر إيوه حس. وحنا طبعا البروسيوكرا. mesha leyaa jahn arelan bulevard iyo university afyo labada waxyaabada xolashada ugu badan la siiya na yihiin arrintan a ku mahadsantiiin arrin kaleo markaas aan dooranaynay waxaaweeye markaa muhiimadda ay leedahay hamaadara haddii mudan raad ku tana waan dadku ay ku muujin karaan shucunta shucurtooda marka ay mudharaad iyo waxa ay dabcayn waxaan hubnaa markaa waxaan doonaa inaan markaas inaano hubino inaan sameyno jawi marka dadkaas ay ku soo qeyn karaan saas oo saqeynaya marka haddii moolku uu yari yahay ma suu meel yar oo dadku badan kisan saas ugu waxaan ku in ka inay noqoto arrintaas isla markaas waxaanu doonaynaa in dadku aysan meeshaas ka dhodhumin ama ku lugoyn marka labadaas hadaf awgood ayaa noo ah fursad markaas aan uga fakarno arrintan wixii aan samayn lahayn markaas oo markaasoo arrintaas koseyo taasuna ina dadku isticmaali karaan quraasti Och markas, En jag kommer kallar på den här människa klockan. Alltså när så tassade Då du sig att dana. Varför tar där? Markadet var ju här i markas i alla fall. En. Marka. En. aabkamarka markii adhisano sidaanay u akaan doontan meesh waxaan ka tixraacnay meesha lea washington taas <laughs> ayaan mnument taas ayaan ka tixraacnay taana ujeedad waxawy ina ka hor tagto in baabur meesha ay maraan

wax badan ku raxsano marka waxa jira laba arrimoodoo tanaan ku samayn karno arrintan si markaas anu bixino arintaas taasuna muanan ka abuurno balliyo markaas ndadku ay isticmaali karaan oo sanadkia isticmal o biyaha markaas ntaaso marka muucinaysa uh, markaas tas waxay noqonaysaa markaa fursad ay markaas taasno n manaha ay o oh, oh, markaas arintaas oh, onaysaa markaas tasno intey markaas aysan meesa ka bixin wixi markaas iyagu a taasuna a suurtagaltahay arintaas arkaasaan ku abuurno geedo iyo dher taasoo muhiima t waxaan kalo abuuranaa meel biyuhu qulqulan oo sahlah oo markaas Oh, si markaas uh, si markaas kumeelgaaro fiican ay usamayso taasuna ososare fiican markaas biyaha aan ka hadlayno si markaas iy waxaa kalo ku jiri dokaro qayb kalo marka ka hadlaysa biyaha o oh. taasuna waxay noqotaa runti وaxa markaas ugu muهiمmsn xolbة oo markaas aنو baهana marka hadan marka taس sheegno taas wxay rnti shegaysaa sheكada minيsotة iyo تaaريkخhda minيsotة waxay tahay iyo ariنtanن وaxay tahay isinya toban toban daqiiqoo kale makaxootaay meesha biyaha maraan ama roobka waxay la <laughs> alseyna taay waxa dadku badankiisu ay jeclayseen <laughs> oo ay ka heleen

markaa noqonaysaa dhul fiicanoo markaas arrintaas muhiim weye runtii marka la eego markaan hadda arrintan ka dheereeno oon arintan si kasiifogeyno waxaa jira weli arrimo badan oo makaasoo markaas ka taamarkaas dirka iyo wax kasta o markaas arintaas looga qabanayo a mka taasina xa wax yaaba markaas gaar ah oo noo ogolaada wx markaas w lagu qorxiyoo kale minnesota marka hadda dhul gaaban oo kale oo minnesota o kale hadda ku saabsan mara markaan ka wareegno meeshaas maaratey minnesota capital building msminsota ama noqota savana brery

dadka qaar keenaysaan sawrka adii taas ay dhacday waa ka xunahay marka markaas iyadaa wixii kale oo faallahaas yadaa markii su-aalaha iyo isweydiinayna waa ka jawaabi kara marka waxan ubaantay toban daqiiqo o kale ba noo dhiman o aan isla eegayn arrintan

marka haddan arrintan ka sii gudubno waxaan eegaynaa arrintan layaa kasked oo ah qoqooyiga bari ee capitaalka dadka arrintan oqoon waxaa jira dhul halkaas ku yaal oomarkaas runtii oo dadku ay ku eegaan beledka hoose ee st paul iyo meelaha ku horaraysan nasiib daro baarkan hadda si fiican looma isticmaalo marka aar markaas dabadanaa dadka ugu badan oo booda markaas capitalka ama meesha gobolka baarlamaankiisa uu fadhiyo waa caruur dadka badankiisa runtii akhbaar badan o markaas oo ardadaas booanas ee iskuulada ka imaneysa ee la keeno waxyaaba badan mmsina fariistaan oo xunaan a aark mr ak wa loeg tahay meel dadka waaweyn loogu talagalay oo aad aan usoo dhoweynayn saasay u fahmaan caruurta waxaan rabna inaan ka fakarno markaas inaan helno fursad markaas meel ilmuhu ay soo jiidan kardha inay noqoto ilmuhu markay yimaadaan ay jeclayn karaan saasaan jecelna marka tan waa meesha lyaakaaskay taasna waqooyiga beri ee asarta baarlamaanka gobolka dhinaca hadda waa qeyb yar oo alkan waa kuyaala meel weyn oo barxada waadujeeda waxaan soo jeedinayna waawy inaan u isticmaalno inaan ka dhigno meel aan si gaara ugu hibeyno caruurta oo kale oo ay yeelato waxyaaba tasiilaada oo caruurta iskuulada dhigata markay meesha boqdaan ay markaas ku raaxaysan karaan a waxaa ku jira markaas cuno markaas waxyaab meel a fariista a ku cunaan asi markaas ay ujeclasaan s koysaskaas u hmarkaa iyada ah oo se ay ugu ciyaaraan oo u jeclaystaan markaas ay u helaan xa tiri hadda hal arrino aan rabno inaan carabka ku dhufano waxaway meel in la helo dad jiilal kala duwani ay isticmaalaan oo ay kala kulmaan maaragtay waxyaaba kala duwan kuwaas waa sawiro markaas anqaanay oo markaas wa sawiro ha meelada biyo leh meel lagu ciyaaro le caruurta o markaas biyo iyo meel caruurta ku ciyaaraano xayawan iyo ay joogaan saasuna markaas u ah wax inotdada r minnsota ay jeclada waxaa jiri karaa calaamada yeelanka dhaad sheegaya bey-ada meesha degaanka iyo jawiga intaba

waxaan u baahan nahay laba skan oo kale waad mahadsantiin qof walba kumahasan ya jawaab celinta

xasuusinoo kalaa taasoo markaas muujinaysa markaas waxyaabahaas kala duwan ee dhaqanka ah ee markaas meesha ku jira marka inaan wax hadda gaara ka hadalno ma doonayno oo arintaas arrinta kqoseya markaas waa arrin markaas u mahan wax badan u baahan askarta iyo dadkaas kaleba markaas waxaanu arkaynaa inay tahay siaan akaan u keeno oqota meel u gaara markaas dhaqanka maanta halkaan waxa ka jira iyo waxa taa oo si markaas loo muujiyo markaa meesha waxa ku jiray مركز مركز قوى كهذا ده تكتلف تجيسة. وحان وحان هو يرين اهو قيبتان قيبت ليه راه ده مرحلات ده ديمقراط اصلا اهو مركز داتكو أي اوحي ربان سبان. داتكو حندوني ماذا? اني موشي المركز مركز حركة حر حر يعني آ... او يهين هذلك. حرية ده هذلك مركز اه حقوق ده اه او مدون ان انا المركز موشين تاس شعور تو اه وحكادي hoosu digno ama aan hoosu dhigno mid namadun marka qeybta dimokrasygu hadda sida u ekaan doonaa wtas taas haa daad egtid us capitalka sida ay isugu dhow yihiin labadoodu wadujeedaan xa na dad badan inay markaas manaha inay labadaas m su muuqdaan marka wxan naa arrintaas dhaqanka ka hadlaysa si markaas mka taasay muuinysaa markaas waxyaabo kale oo jira si marka wxan rabaa inaan muujino aan hubino in markaa arrintaasi inay meeshaas ku filan tahay sida waxyaabaa hadda waxaad uga jeedid midigta waxaad ujeedaa markaas n halkan in

arintan dhaqankaaoob faras oo kale t ina qoobkaas u yeelato marka xeelad gaara ayaan a wd hada arintan muujinysa hadda waxa u eg hadda qoob fardaad waxay muujinaysaa dadka intaas inta kudhex jira qoobka fardaha dadka minnesota inay kala kulmaa waxyaaba kala duln waxa alkaa arsana g aqalka hoose aqalka kore guddoomiyaha gobolka iyo markaas golihiisa wasiirada martaasuna waxay muujinaysaa dadka reer minnesota inay fikradooda ka dhiibtaan arrintaas taasuna waxay noqonaysaa arrin markaas dadku ay u arkaan in markaas minnesota ay arrintas arkaan gobolka minnesota marka taasuna runtii mar arrintaas arrin wuxu dhimeysa ma aha oo markaas dhibaato keleaysanaysa arintaas hadda su'aasha oo hadda dhaqanka waa maxay ay tahay inaan u sheegno arinta haddaas ee maqan wa maxay markaan ubaahannahay iainaan eegno

hadi wax soa qabtan hahawa nawedin kara marki aan u gudubna wejiga saasaahda iyo jawaab qayb ka mid a hadda lugeyntan dhaqanka lagu dhexlugaynayo waxaan meesa la yiraahdo r martin luter king bulevard isna waa hulkaas marka taas halkaas waa wdab weyn oo balaaran oo dad badan kulugeyn runti dadka dadka lugtaa inay gooyan waa ku adag tahay xogaa laamiyay leedahay waxayna ogtahay sidoo kale waxay ka go'an tahay qaybta kale ee guriga manaha dismynakao meeshaas waxaan yeelaynaa dhinacaas inuu nala maro taasna waxy noqonaysaa meesha lagu lugaynayo qaybta odrhan waxaad maqashay dad waxaan ka maqlnay dad badan oo markaas noo shaqaynayo oo ka hadlay waxyaabahan sla sidii waaad ku soconaysaan maalin walba runtii hadda waa arrin aan ka jirin mesha acapitala arrimahaas aan isugu keeno markaas aan uga shaqayno dadku markaas in aan wax badan ka ada dadka waxa logu tala galay in dadka ay gargaarto kadiyaddu hadda waxaa weye in tirada baabuurtaa la yarayo lakiin lagu dhiirageliyo dhiiran gelo dadku inay babuurta ka gudbaan oo markaas oo dadku ay meshas lo ku maraan me logu talagalay lugta kastuna markaas oay tahay barnaamige laga wada shaqeeyo labada dhinad iyo markaas geedo inay yeelato tasn haddaan markaas runti u gudubno qaybtan dadku ina weli maro meesha haddii loo ogolaado si loo abuuro markaas goobtaas ueedan hadda wa afarta bulug markaan loo helo meelo badan oo dadku ay ku lugeyn karaan ama isugu soo aruuri karaan oo oh, markaas lagana gu abuuro geedo markaas dadkaas ay hersadaan taasna waa qayb ka mida hawsha haddaan wadno marka qaybtan hadda maalada bulshada ku saabsan waa maxay wax ad jeclaan lahayd inaad ku aragtaan qeybtan hadda bannaan waa maxay waxyaaba ad ku farxdaa adii ad ku aragto

a qaybtan hadda dhaqamadu runtii wa fiican yihiin haasatan haddii laga abuuro meel cunooyinka kala duwayndii oo kala duwan lagu soo bandhigo a fikrada badan ayaan idin soo bandhigay waxaan kaloo inin sheegay naqshadaha badan ee la damacsan yahay in la dhaqangeliyo ohay-adaha kala duwane dowladdu aay tirta lakiin waxa ugu muhiimsan waxaa weye sida arintan o dhan ay isugu imaanayso hal arrina oo iyo hal kadiyada oo waxyaabahaas kala duwan lasoo jeediyey sida la isugu keeni karo mara doonena inaan mashruucyadaas loo arka ina yin fikrada kala duwan laakiin waxaan dooneyna inaan u aragno ina yiin waxis leh oo markaas laga dhiso meeshaas mal yo minnesota capital mal

ماشي يا ويجي ويجا اسمه ياسر نعاسة سمر كاس وهي بها صدقني أي سو كل جان كوا جيستان إن آخر كاي مادن مركز كبعدين أي وقت هو كاس أو كاس لسوق كاني أو فكرة لو ذا جي مركز وحيو ده هالمر مر لقدي هلو كل كا أخبار ثانو ده إلا هل كان أيان سكر weli waxaan noo dhiman dhowr dhowr bilood oo hadda hawsan an ku dhamaystirin waxaan ku jirnaa bishan march waxaan daabici doonaa qaabdhismeedka aan rabno bisha june marka qeybta wejiga kowaad e hadda project wa waxaan ku qaabanaynaa meesha la yihaahdo rover martin luther king dhina ciisa waxaan laananaa dadka deganka ee arintaas ku lugtaleh kabadan waxay ku dara artaas wixi hora oo loo goaaaaada aftida labaad waxay kujiraa hadka jaadka waana sii wadaynaa wadahadalka iyo markaa wada sheekaysiga waan sii wadanaa baarhaas hadda waxaan jeclaa laha laba waxyaabood doon inaad samayso midda kood waxa weeye inaad dhamaystido amaad ka jawaabtay su-aalo aftiyeed oo marka tan waa qarsoodi waana markaas waana ikhtiyaar waxayna ka hadlaysaa dadka aad tihiin marka qeybta kale waxay ka hadleysaa qeybta suaale isweydiinta weeye wixii su-aal ood qabtaana waadna weydiin ka dhan haddadan su-aal qabina wa arkayna markaas ai xata aa su-aal gaara qabinin wax kaloo faallaa haddaad soo jeedinaysi su-aalhayna faallaha waad soan kala

bol so-aashiisu ma jirin hadda wax maalgelina oo markaasoo lacagta markaa mustaqbalka hawsha lagu gelinayo lasoo amahanayo hadda waxaa jira marka waxay golaha baarlamanka u ogolaadeen howshan shan milyan oo dolar waxaan rabnaa inaan ku kharash garayno shantaas milyan hagaajinta meesha waana soo dhoweyna faalooyinka marka wixii kale o maalgelin o inay ka yimaadaan meelo kale oo kala duwan marka waxaa kaloo jiray iskaashiyo markaas iyana laga filayo xoolo oo dhex maraya iyaga iyo dowladda marka waxay oogtay arrintaan inay badan tahay a wa arki doonaa marka marka khaasatan mesha la yiahaasgoyska university eyor ris waxu u bahanyaay xoolo badan hadda suaal fiican b a marka w hadda wixii lasoo jeediyay ma loo soo bandhigayaa markaas gobolka oo dhan warbaahintana ma lala wadaagin waa su-aal fiican awaxaan rabna inaan qorshayno marka xusid oo markaas naqshada iyo qaabdhismeedka naqshadaas an u soo bandhigayna dadweynaha dhwrk a dhowrka bilooda soo socda si aan ula wadaagin arintaas marka waxay ti wxan sleenahay bisha mey ay arrintaasi noqonaysaa n marka taasna waxay dhacaysaa bisha n si markaas arrintaas wax looga qabto kalowka samayn doonaa hayana afti kale ee markaa naqshada cusub oo markaas aan habeynay ku saabsan a ad way kt hna dhamaadii kaan ci soa qabta kul waad ku mahadsantiin inaad hawsa nagala qayb gashaan marka aftida oo qaadan kara harsaku taxaلuqa kulagulayaasha waad mahadsantihin oo ku mahadsantiin u mahadsantiin inaad nasiisaan hala sco hal